dalka Hindiya ayaa dhaafi doona Shiinaha oo noqon doona dalka dadka ugu tirada badan adduunka dhamaadka isbuucaan sida ay sheegtay qaramada midoobay. Dadka Hindiya ayaa la filayaa inay gaadhaan 1,425,787,800 qof dhamaadka bishan Abriil aynu ku jirno. Hay'ado kale oo ka tirsan qaramada midoobay ayaa toddobaadkii hore saadaaliyay in dadka dalka Hindiya ay dhaafi doonaan tiro ahaan dadka dalka Shiinaha bartamaha sanadkan aynu ku jirnay 2018. Wadamada Aasiya waxa ay noqonayaan in ka badan 3 meelood oo meel dadka adduunka in ka badan 70 sano. Shiinuhu wuxuu dhawaan lumin doonaa meeqaamkii ugu muddada dheeraa ee haystay ee ahaa dalka ugu dadka badan adduunka, ayaa lagu dhawaaqay soo saartay waaxda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee qaramada midoobay. Waxay intaasi ku dartay sababta hubaalti la'aanta la xidhiidha qiyaasta iyo saadaalinta dadweynaha. Taariikhda gaarka Hindiya ee la filayo inay dhaafto Shiinaha tirada dadka waa qiyaas, waxaanay ku xiran tahay dib u eegis ayaa lagu dhawaaqay. Hay'adda ayaa si gaar ah u qaabilsan dadweynaha ee qaramada midoobay ayaa sheegtay in isbuucii hore dalka Hindiya noqon doono tirada dadkiisa 2.9 bilyan oo qof in ka badan Shiinaha bartamaha sanadkan 2023.